guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey hawshooda, waxaana loo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa warbixintooda ku sheegay in gobolka Banaadir uu yeelanayo matalaad aqalka sare ah. Kuraasta uu yeelanayo gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay 7 kursi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in kuraastan loo qaybin doono hanaanka 4.5. iyadoo siyaasiinta Soomaaliyeed marka ay ka qaybgalayaan doodaha ay ku sheegaan in gobolka Banaadir ay u badan tahay hal beel, taasina ay sababto in guddoomiyaha gobolka Banaadir mar walba uu beeshaasi ka yimaado. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee loogu qaybinayaa 4.5? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwooda siyaasadda falaqeeya, ayaan hor dhignay su'aashaan, waxa ayna ku jawaabeen sida tan: matalaadda gobolka Banaadir laga siiyey kuraasta laga siiyey gobolka Banaadir meeqaanka magaalada Muqdisho ayaan ka hadlayaa, waxaanan ugu hadlayaa 7 kursi ee la sheegay. Wax u qalma ma ahan gobolka Banaadir 4.5 loo qaybinaha la yiri waa mid yacni maarata taas ummadda Soomaaliyeed laiskiga hor keenayo waaye. Waxaan u aragnaa majaxaabin lagu majaxaabinayo gobolka Banaadir, aan u aragnaa arrintaas. Waxaan leenahay ha la joojiyo, yaana yacni maarata arrintaas yacni ma aan laga hor dhicin. Bilkulayn doona mayna annaga in loo yacni maarata loo qabiyo 4.5 loo qaybiyo, maba doonaynaba bilkulayn. Aniga halka cod oo aan leeyahay waxa uu yahay 4.5 waa Soomaaliya oo dhan, gobollada oo dhan 4.5 ha laga dhigo, ama maqaamka Muqdisho ha la madax banneeyo oo maqaamka dadka reer Muqdisho ha yeesheen. Waxa la isku qasaayo dhibaatadaas oo dhibaatay dhalaysa ha la dhaafo. Kismaayo Soomaalida dhan degto 4.5 laguma qayb lama dhihin, gobollada ama ha la degan ama ha la iska dhahay 4.5 lama dhihin, maqaamka Muqdisana 4.5 maaha. Anigu intaasaan aragtideeda kaga darsanayaa, waa khalad xilligan la leeyahay 4.5 la leeyahay. Arrintaas iyadana waa tacaddi, kollayna dadkii joogay oo deganaa ayaa tacaddigaas qayb ku leh. Anigu fikirkayga haddii aan ka hadlo, suuragal ma aha, kumana aadan waqtigeedana lama joogo. Sababtan waxaa ugu sababayna magaalada Muqdisho, inkastoo la leeyahay waa caasimad dadka ay u dhexaydaa inta la yidhaahdo hal beela u badan, beesha iyada ah ee meesha u badan dadkana la wada leeyahay, magaalada waa la wada leeyahay. 7 kursi 4.5 iyo Muqdisho bacdi hal beel u badan tahay, si lausu waafajina ma aqaano. Warkaasu markaa suuragal ma aha, meesha laga la yimaada lagula laabanhayaa. Waxaa intaasii dheer ee aan rabaa inaan fursadan ugu faa'iidaysto waayahan dambe Soomaalida iyo dowladda xaggeedu xaragjiida ka jira la leeyahay. Waqtigaa gebagaba ee doorashaa dhacay ma dhici karto, waa maani one vote, waxaa la sugaa guddiga iyo bilaa looga daray, war badan baa jira. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa ra-iisul wasaaraha qaranka ee ku dhawaaqay doorashada waqtigeeda ay ku dhacee. Aniga waxay la saxantahay 4.5 oo hal qabiil loo dhiibayo qalad weyn ayaa ku arkaa. Waxaan u arkaa Soomaaliya qabiiladda inay iska dhaafto oo la midoodo oo sheer waxta fiican haba yaraatee ma jirto, laakiin hal qabiila Soomaaliya gacanta loo galaa aad ay la qadantaani. Waa ku soo aaday, laakiin waa in oo la qeybiyaa muhiim waaye, laakiin in hal qabiil la siiyo ama hal dhinac loo bixiyo qalada waa arkaan. Shacabka aragtidooda ka dhiibtay ayaa qaba in hadda aysan ku soo beegmin xilligii matalaad uu yeelan lahaa gobolka Banaadir, maadaama guddoomiyaha gobolka magacaabistiisa madaxweynaha uu soo magacaabayo, balse ay tahay in maamulka gobolka Banaadir asagoo uu golo deegaan yeesho kadibna ay doortaan guddoomiye ku matala. Waxa ayna sheegeen in aan lagu salayn hanaanka 4.5 kuraasta matalaadda uu yeelanayo gobolka Banaadir. Sucaad Cabdicasiis Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.